aniga waa cabdullaahi axmed cabdi kusimaha ciyaaraha ee gudoomiyaha ciyaaraha dhalinyarada gobolka nugaal saaka oo bisha ahayd 18kii bishii 6aad 2024kii halkan waxaan isugu nimid wasaaradda gobolka nugaal oo ka kooban 8 naadi garowa city orsed wakiilada daawad freedom sambanki iyo maaliyadda kulankaasi wuxuu ahaa koobkaasoo aan ka qabanayno gobolka nugaal oo lagu magac daray maxamed abshir haamaan jeneraal maxamed abshir haamaan waxaan koobkaas ajendiis u yahay in dhalinyarada mataqaana loo jiheeyo oo mar kasta ay mashquulsan tahay oo laga mashquuliyo waxyaalahaasoo dhan haddii aan gobol ahaanna u hadalna waxaan rabnaa in koobku hadda koob baa dhammaaday oo ku guuleysatay horyaalkii buu ahaa kana wuxuu ahaa koobkii ku xigay oo isaguna la qabanayay waxaana loo qabanayay waxay tahay inaan waxaan rabnaa koobkaasi isku xigaan aysan marna dhalinyaradu wax kale isku mashquulin uga faa'iidana jaaniskooda dhalinyaro badan oo taalantila ay ku soo baxaan koobkaas oo 8 naad ay ka qaybgelayso oo magaciisana majalaal maxaa abshir haamaan lagu ciyaarayo waxa uu ka dhacayaa minaawaare koobkaas insha allah haddii ilaah yidhaahdo waxaa la furayaa oo obinuu noqonayaa 19 bisha 7aad 2024ka qorituurkiisu wuxuu dhacayaa habeenka jimcaha insha allah wiigaan hadartaan aan ku jirno habeenka jimcaha bacda maqrib xeerarkiisa iyo koobkaas mataqaana shuruucdiisana insha allah waxaan rajeynaynaa inaan mataqaana habeenkaas jimcaha oo xalfadaas aan ku qabanayno qorituurka inaan ku soo jeedino kuna qaybino dhalinyaradana aan mataqaana halkaas ula wadaagno waxaa kaloo insha allah isaguna noo qabsoomaya oo hadeertaan isaguna meel fiican noo maraya koobka dimuqraadiyadda maadaama doorashadii hadeertaan 3 degmo laga qabanayo gobolka iyo caasimadda isaga waxaan ku tali jirnaa inaan qabanno koobka dimuqraadiyadda isaguna insha allah haddii ilaah yiraahdo wiigaanan soo socdo hadeertaan baan soo jeedinayna xilligiisa ugu wanaagsanyaa la qabanayo labada koobba inay waxaan rabnaa insha allah haddii sida wada jira ay wada socon doonaan haddii allah weleedo intaas kadib markuu dhammaado koobkani maxamed abshir haamaan iyo dimuqraadiyaddaba waxaa noogu xigi doona regional leagii oo aan rabno in insha allah haddii ilaah yiraa booska oo gobolka hadda oo qolada sareeda ah ay u tartamaan qoladii kasoo baxdana ay noqdaan heer puntland hadii allah weleedmo aad iyo aad baa umahadsantihiin.